Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa waxa uu maanta magacaabay guddida ilaalinta bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maalmo kooban ka harsan tahay. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyay xubnaha ay ka kooban yihiin guddidaasi. ku soo saarayna wasaarad ahaan go'aan magacaabisa oo la xalmaala ilaalinta bisha Ramadaan ee nagu soo fool leh oo ay naga xigto bil keliya. Sidaa ka warqabtan walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil cibaado, waa bil Ilaahay subxaana wa taala nagu casuumiyay dadeenu dadka muslimiinta nahay, waa bil markaa loo baahan yahay inaynu ilaalino siduu nebiguba sallallahu alayhi wasallam u dalbaday uga dalbaday asxaabtiisa inay bisha u ilaaliyaan. Sidaa darteed waxaa halkan aan ku soo jeedinaynaa kow magacaabis guddi ilaalinaysa bisha oo culimadeena waaweyn ay ka mid yihiin wasaaraddana lala xiriirka fiican iyo wada shaqaynta guud ahaanba culimada Soomaaliland iyagu ay wada shaqayn ay la leeyihiin wasaaradda oo aanu ka mahad sheeganayno. Haddana si gaara xubnahan ayaanu magacaawnay oo xilka ay naga qaadi doono haddii la yidhaahdo. Sidaa ka warqabtaan, bishii Rajab waxay bilaabatay maalin sabtiya, maantana waa sabti, waana 29 bishii Rajab. Rajab iyo Shacbaan bay naga xigay bishii barakeysnada Ramadaan. Sidaa darteed ahmiyadda ay leedahay darteed iyo sida qiimaha aynu hayno iyo farxadda aynu hayno ayaynu u magacaawnay guddidan culimada diinka ah. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa bulshada weynta reer Soomaaliland guud ahaanba, gaar ahaana culimada dalka, inay bisha inoo eegaan oo la filayo caawa inay kow noqoto amaba ay soddon buuxsanto. Sidaa darteed warqadan oo aan soo saarnay maanta oo bishu tahay 19 Rajab 13 bisha March 2021, salaanii duco qaali kadib waxaa ka warqabtan walaalayaal bishii barakeysneyd ee Ramadaan inagu soo fool leedahay, bishaasoo bil xurmadeed ah, bil cibaado ah oo cibaado gaara iska leh. Sidaa darteedna ay waajib tahay inay dadka muslimka ah ay hubiyaan oo ilaaliyaan bilashada bisheeda iyo bilaha ka horeeya sida bisha Shacbaan ee inagu soo fool leh. Haddaba anigu taasi ka duuleeya, waxaan magacaabay guddi ilaalinta bilashada bisha Ramadaan oo kala sidan: kow, Sheekh Axmed Dambiil Guuleed agaasimaha waaxda fatwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta; Sheekh Xuseen Warfaa Sigad agaasimaha waaxda cilmi baarista; Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ah sheekheenni iyo wasiirkeenni hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta; Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo macruuf u garansan masaajidka Calimatan; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani; Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed; Sheekh Mahad Maxamed Cadaad; Sheekh Axmed Caabi Cabdi oo ka mid ah culimada ansaaridiinka; iyo Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed oo ah la taliya wasaaradda arrimaha shariicada. Wayaasir Cabdullaahi Yaasir, Iska Telefishinka Saab, Hargeysa.